afayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani barkhad jaamac batuun oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay lacag deyn oo gaaraysa 80 milyan oo dollar taasi oo dhawaan gudida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Soomaaliland sheegeen in lagu leeyahay xukuumadda Soomaaliland waxaana waafayeenku sheegay isla markaasina xukuumadii kala dambeeyay xisbiga kulmiye ku eedeeyay inay lacagtaasi lunsadeen rumiyaha hay'adda ka hortaga afooyinka Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheekh baqa faisal wuxuu dawladda Soomaaliland danayaasha dalka deeq bixiyasha dunida iyo dalalka xiriirka dhow iyo ka fog baan u leenahay uu ugu diray tirada dadka Soomaaliland kala barkeedo 1 milyan iyo bara inay deegaanada bari ilaa galbeed ay soo wajahayso xaalad aad u adag oo saameyn ku yeelan doonta deegaanadooda iyo dunyada ay haystaan waxaan ka warqabtaan isla bishan aynu ku jirno u baaqa soo saaray Faisal shalay dorad maanta 80 milyan oo dadka uu ka hadlay gudoomiyuhu ay xaq u lahaayeen oo hantidoodii ahayd in la isku tuurturayo oo la leeyahay qoladaasa qaadatay iyo qoladan baan ugu wareejisay dadka noocaasa ee diihalka iyo diifta nololeed ee laga deeriyay soo wajahayso ninka uu hoggaamiyay kitaabka ugu dhaartay ee yiri dalka waxaan ku xukumayaa cadaalad sinaan iyo hantida dhexdooda taala xiliyo xoolaba inaan si xaq ah ugu qaybiyo hamigiisa ugu weyn uu ka fikiraya waxa weeyaan daar uu galo iyo dhismaheedi oo iyaduna ku kacaysa 70 milyan oo dollar hoggaamiyasha dunida ee dareenka daleed iyo dadeed ee diineed ku jiro waxay ihtimaamka siiyaan dunida urursi maahay waa daryeelka dadkooda ay mas'uulka ka yihiin waxayna dirilu tahay hoggaamiyaha maanta talada dalka haya inaanay daneen shacab qalbigiisa ayna ku weynaynin daara dhishasho iyo dunida urursi ay qalbigiisa ku weyntay waxa isla bisha February 5th baarlamaanka Soomaaliland ka hadlay xildhibaan Ibrahim Mahdi Buuba waxa dhinaciisa taagnaa xildhibaanka wasiirka wasaaradda maaliyadda Saad Cali Shareen xildhibaanku wuxuu sheegay kulmiyahan hadda jooga in kulmiyihii hore uu ku wareejiyay deyn gaaraysa 80 milyan wasiirku markuu ag taagnaa xildhibaanka uu ku raaxaysanayay hadalka xildhibaanka xildhibaanku waxa uu kale u sheegay in gudidooda wasiirku la kulmay xogtana wasiirku u sheegay qofka bilaadanka hadduu kaa been abuuranayo markuu barbarkaaga taagan yahay baa la iska qabtaa wadilaa waa beenayga jooji isla shala tolay saxaafadiina sharaf talab uu yeeray ninka wasiirki wuxuu ku hadlaynaa de ummadda Soomaaliland oo dhan baa ka yakhyaqsoota anagu xisbi ahaan waxaanu aaminsanahay kulmiyahan hadda joogiyo kulmiyihii ka horreeyba 80 milyan shacabka maatida ay lahaayeen inay gacantooda ku maqantay sidoo kale afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadan isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xukun 6 bilood oo dhawaan lagu riday caruur darbi jiifka kuwaasi oo cabasho la hortagay wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland waxaan ku dareynaa waxaan ka warqabtaanay idin ka hadlayseen daniyar darbi jiifka oo 6 bilood maxkamaddu ay ku xukuntay waa ayaan daray garsoorka uu hadaan garsooraha maxkamadda ahay ee loo keenay ciyaalka dayaca iyo darayadu haysato ciyaalkana waa sii deyn lahaa ka ciyaalka soo eedeeyayna waan xiri lahaa dawladnimadu cidda dayar yeeshaa ee dawladnimadu dunida u dhalataa waa dadka dayarta waa dadka nugul dhalinyaradaasi habeen kasta wadi ka saxaafadda ka sii daayay iyagoo gidaarada hurdaa hooyo aabba ma laha kaalintii waalidnimaa ka lunta cidda daryeelkooda loo baahan yahay rehabilitation center iska inuu samaysan tahay hadba waa xukuumadda dhalata caruurtaasi waxay ku andacoonayaan oo hay'addii qaabilsanayd ay ugu tageen in daryeel loo sameeyo maadaama waalidkooda aan haysan dunidana siyaasada ay xukuumaduhu dejiyaan dhalinyarta noocaas ay waalid aan lahayn state ownership wax la yiraahdo siyaasad state ownership policy la yiraahdo baa lagu abuuraa lahaanshaha dawladnimada ayaa la dareensiiyaa
marka waxa la qoraa ciidamada qalabka sida militariga iyo biliska iyo duuriyaasha si dalka ay cid kasta uga laxajelo bataa inanta wasaaradda wasiirka ka marka xisbiga wadan in la joogtay inaan aqli badan bay ahayd inaan aragti saliim ah ahayd bay ahayd ma garan karayo marka malaha kursiga kulmiye la fuulo aqligu suuraa xariir maxamed koosaar star tv hargeysa